golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxa ay xasaanada siiyeen gudoomiyaha bangiga dowladda Puntland Cabdi Ismaaciil Cali Boosi sidoo kalena waxa ay ansixiyeen xeerka ilaalinta maaraynta deegaanka oo ay soo bandhigtay ama soo gudbisay wasaaradda deegaanka dowladda Puntland wariyaha Siciid Daad ayaa warbixin ku saabsan amurtaasi inoo faahfaahinaya kalfadhiga 39aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa ansixinta gudoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Puntland iyo xeerka ilaalinta deegaanka Puntland oo ay soo gudbiyeen xubnaha golaha xukuumadda ee Puntland xubnaha golaha ayaa xasaanada siiyay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Puntland Cabdi Ismaaciil Boos sidaasi oo kalena waxay ansixiyeen xeerka ilaalinta maaraynta deegaanka oo muhiim u ah badqabka deegaanka markii uu dhammaaday kalfadhiga golaha wakiilada Puntland waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi maanta ay bishii tahay 3 bishii August 2007 kalfadhigii 39aad fadhigii 18aad waxaa golaha baarlamaanku maanta si aqlabiya intii fadhiyay ku ansixiyeen xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka dowladda Puntland waxaa isku raacay 38 baa fadhiday waxaa ogolaatay 37 halna waa diiday sidaa waxaa ku meelmaray maanta xeerkaas oo la yiraahdo xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka waxaa kale oo baarlamaanku ansixin toosa siiyeen gudoomiyaha bangiga oo ayna ansixintaasi 38 fadhiday isku raaceen sidaana waxaa maanta ansixin ku helay gudoomiyaha bangiga Puntland xasaanad ku helay waxaan rajaynaynaa insha allah inaa sidaas lagu socdo xeerkaas na laga faa'iidaysto dhulkana ilaalintiisa shacab iyo dowladba gacanta lagu hayo lana ilaaliyo wuxuuna xeerkaasi na ka anfacayaa saan rajaynayno waxaa lagu sameynayaa riixido iyo arrimo badan oo deegaanka وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسد سعيدات بونتلاند تي في قروه